Habla creo que iba a ir al Mar de Cera para Omar debería tener que correr verme a gente. Waa gartay bal waxaad gudoomiye faahfaahin naga siisaa heerka xaaladda abaareed ee deegaanka Qorile iyo guud ahaan deegaanada ka agdhowdhow. Walaal waxaa deegaanka Qorile sidaalka ugu jira weli sidaalka ugu jira waxooda kuma gudin. Meeshaan waxaa meel macnaha ay xaalad abeen iyo beeri isugu jidhay ahay labadana beeraha ku tiirsan yihiin, roobka ku tiirsan yihiin. Marka abaarta waxaa ugu daran biyo la-aanta hadda deegaanka go'ay oo ku darmaday xaaladan aad iyo aad iyo aad bay u liidataa deegaanka. Waa gartay bal ka waran xoolaha iyo beeraha deegaankaas ku yaal xaaladooda. Waa beeri horta waxa weeye sidaan macnaha deegaanka loo ogyahaba macnaha biyaha dhulka gala hal sanadaa laga cabaa. Sanadkii hore roob dhulka waxa weeye biyo ma gelinin. Sanadkanna hadda maqal hayaba ceelashartaas u goofeen. Beerihii markaa de waxay biyahaasi baa laga waraabin jiray, xoolaha biyahaasi ka cabi jireen. Adigu deegaanku wuxuu lahaa ceel aadi kara badan oo maaragtay ee la qoray oo maaragtay gacanta lagu qoraabi lahaa. Ceelashiina way goeen hal ceel oo yaraba hadda waxa weeye si maaragtay nilaysiya oo maaragtay goobaaya hadda xoolaha iyo hadda wixii dhowr beero hadda ka daba tagaan. Deegaanka marka adigu xoolihi qaymo waa ka tagtay oo meelahaasi aadiy qaarna berigii aadiyeen qaymo waxay aadi dhanka iyo meel la yidhaahdo sangaduud bay aadeen. Waxaana waa joogaan hadda ilaa yaala qabanayo baas iyagoo doon ah oo go-aan laabay wadanka ka muuqdaan. Xaaladda deegaanku walaalla sidaas weeye. Waan gartay xaggee biyo ka heshaan haatan? Walaal biyaha anagu ceeshaana ka heli karnay ceeshiin hadda sanadkaroo biyo dhulka maawgee maay jirin. Sanadkaana roob maba lahayada dumada diin masjidaalkaasi loo joogaa. Meesha marka hadda waxaa ugu daran waa biyo la-aan. Ceesha wa laga cabi jiraa matooramaaya waxay ahaayeen ceesha gacamaha maaragta gacanta ugu qoraday ahaayeen. Kuwaasna bejiyala isxiriira waxa weye biyihii ay dhammaadeen. Deegaanku marka maadaama uu ah deegaan maaragtay aad iyo aad xoolo iyo beeraba u leh hadda biyo la-aan saaridaa kadiba waxyaalaha dadka xarashada hadda ayaana anagu aan dareemana waxaa ka mid ah maadaama biyihii maaragtay aan joogtada ahayn ay dhammaadeen biyo joogtaa in la helo oo matooro la helo. Maadaama maaragtay xoolaha u tira badan oo dhul maaragtay xoolo daaqeena iyo beeraley waddankan ahaa oo dad tiro badan oo kumanaan ay degayeen maaragtay biyahaas baa hadda waxa weeye arkiyaana xoolaha iyo maaragtay wixii jiraba nafta waa kusii ceshan karaan. Abaar aad iyo aad u daran baa wadan ka jiro oo waxa weeye markan xoolihii beerashada xoolihii baa laga samirsan yahay iyo wada dadkiina waa laga baqayaana ku darnado. Waa gartay deegaanada ay aadeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa kuwee ka mid ah? Waa ka mid ah meel layiraa sangaduud baa ka mid ah oo maaragtay dhankaas maaragtay wadaagsiin wixii ka xiga maaragtay dhanka koofirka ah oo baabuur ay ugu guureen halkaa laftigeeda macnaha waxkaasa uguna ay tageen wax maaragtay dhiiqaayo maaragtay dhiiq yar ay ugu tageen xoolihi korka iska fuuleen oo meesha isku qoonsadeen bay ku tageen waxaaa iska daayeen oo dawaa socon waayeen xoolihii baa u socon waayeen maaragtay meeshan meel wax maaragtay ay ugu tageenyaan ay kafilayaan maaha way iska daayeen deegaanka joogaan dadku cirkay fiirinayaan weli hadda cirka wax weyn ma jiraan cirkan oo laska fiirinayaa dowladdana runtii de waxa uu lafkigeeda maaragtay waa la fiirinayaayo wax hadda ayna soo gaadhay midna ma jiraan abaar aad u kulul oo xoolihii dhimanayaan oo xoolaha iyo dadkana waa iska xiran yihiin baa wadan ka jidha. Waan gartay ka maamul ahaan ma la hadasheen maamulka qaabilsan kan gobolka Mudug iyo weliba dowladda Puntland? Niyow hadda wixii ka horreeyey waxaanu filaynay oo maaragtay dawaxdaan maaragtay cirkaan uu ka rajo qabnay haddana ilaahay reetimiisa wax lagama muusto mar kasta. Hadda wixii ka dambeeya qorshaha waxaa nagu jiray inaanu dalwaxa weye maaragtay gobolka Diyaarre dowladda Puntland deeqeldaanka iyo waxa weeye horena bidacadaha waxa weeye kulamada lama maadi laakiin dadka hore ee Mudug ugu hadleen hawshaasna be kolley waxa weeye maanta hadday idaacadda ka gaadho iyo annagoo u tageynaa insha allah waxaana doonaynaa dadka iyo dunyada iyo beeraha iyo maaragtay hantida aadka u ballaaran oo deegaanka aan abaarta ilaasada ku hayso in loo soo gurmado oo
adeeg mareeg swib akont ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.